jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee dalkan isu taga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweysay kooxda dulmidiid oo ka timid dalka Mareykanka. Kooxdaas oo uu hoggaaminayay Suldaan Maxamed Bade iyo sidoo kalena dad aad u tiro badan oo ka mid ah kooxda dulmidiid. Kooxda dulmidiid ayaa transit ku ahaanaysa magaalada Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta, iyagoo kulamo kala duwana la yeelan doona jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyaguna qayb ka ah dulmidiid. Barnaamijka dulmidiid ayaa noqday barnaamij ay si weyn u soo dhaweeyeen Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, waxaana barnaamijkaasi ku salaysan yahay sida dowladda hadda jirta ay uga saari lahaayeen dadka ay dulmiga ku hayaan. Dadkii goobta kasoo qayb galay oo ka yimid dalkaasi taga dalka Mareykanka ayaa waxaa ka mid ahaa Aamiin Weerar, Suldaan Maxamed Bade oo hoggaaminayay kooxda, Suldaano Faadumo Aadan Tani, Khadar Jigre Bashiir Garaad, Siciid Cabdi Sheekh iyo Cabdinuur Aabe Jamaal Weli. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna soo dhaweysay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Rashiid, Maxamuud Cabdulaahi, Muxiyuddiin Sheekh iyo Cabduqaadir Sheekh. Munaasabadda kadib soo dhaweynta oo ay airbootka garoonka diyaaradaha ee Dubai ee kasoo degay waxaa loo galbiyey guri hoteelkii loogu talagalay, halkaasina waxaa ugu horreyn ka hadlay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhaweysay kooxda dulmidiid oo u socda dalka Itoobiya caasimadda Addis Ababa, kulanna ay la yeelan doonaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba jaaliyadda ayaa si weyn uga hadashay imaanshaha iyo waxyaabaha ay kooxda dulmidiid u socoto. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabd Maxamuud Rashiid Goday oo isagu ah gudoomiyaha jaaliyadda. Waxaan u safrayna dan khaasa maaha, waa dan caama, waa dhibaatada ummadanaga haysata, waa dhibaatada shacabka naga haysata, waa dhibaatada caruurta naga haysata. Wax kasta oo foolxun oo ummadda bini-aadmiga aan munaasib ku ahayn Cabdi Maxamed Cumar uu nagu sameeyey, dir, dhac, kufsi, boob, been, xaaraan, wuxuu ninkaasina caawa la haray oo Ilaahay abuurta un ka sugayna ma jiro oo dambe. Waxay annaga naga imaan lahaanba hadda taagan mar hadda aysan tahay Itoobiya dastuur federaal leedahay, deegaankuna dastuur gaaru leeyahay, jigjiga labadii midna caawa kama shaqaynayso. Mar haddaan labadii midna ka shaqaynaynin, annagu Soomaali waan nahay inaan qabilqabir isu gacan gelinayno, yuna sabra nagu qaynayno, iyana dad Itoobiyaana noqonno ma dastuurka Itoobiya iyo dastuurka annagu aan samaysanay uu noo shaqeeyo waa labadaasi taagan tahay. Shacabka gudaha iyo shacabka dibadda waxaan idinku baaqaynaa midnimo, dulmidiid, in lagu garab istaago, lagu taageero isbeddelka. Daalimkan meesha fadhiyana si wada jira aan khadka uga saaro, sharciga Itoobiyana aan u hakanno, dhibaatada waddankan ku sameeyana aan u tusinno xanuunka ay leedahay. Inta ayaanu idinku baaqaynaa annagoo ah dulmidiid Dubai. Waxaan soo dhawaynayaa bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhawaynayaa madaxda sare ee dulmidiid ee caawa Dubai noogu timiday. Waxaan leeyahay soo dhawaada jaaliyadda BBS ee Dubai joogta dhammaanteen waa dulmidiid, waa dulmidiid waaye. Marka muqaar waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka labaad, dhammaantii waxaan taaganahaysaan cadaalad heli lahayn, horumar u heli lahayn. Xuquuqda Itoobiya ay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kooxda dulmidiid ka timid dalka Mareykanka oo kuna sii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen inay u socdaan sidii ay dulmiga dadka uga saari lahaayeen oo dowladdani ay u geysatay. Jaaliyadda DDSI ee dulmidiid ilaa iyo garoonka lagu sugeysay ee lasoo dhaweysay waqtigoodii qaalig ahaan iyo shaqooyinkooda nooga soo tagay, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxa aad qabateen waa la shukraca waajib, wax idinku mahadnaqa maaha, waa hawl inoo wada tiilay, annaguna aan safar dheer usoo galnay, idinkuna aad halkeena ka sii wadeen. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay aad ka ajirsiiyo, dhammaanteen Ilaahay naga ajirsiiyo. Hawshan markaanu bilaabayna dulmidiid waxay ahayd in saddex shay waa noqoto. Kow, horta cabsida in la jabiyo,
ninkan daalimka ah ee fircoonka ah ee dadkii cabsiday ee ummadii aan kala aabayeelaynin in horta cabsida aanu jabinno alxamdulilaah waxaan dhihi karaa cabsidii ayd basan boqolkiiba sideetan iyo shan way jabtay talabaad in aanu isaga iyo wixii kale dhibka la galay umuladooxa iyo dilka iyo kufsiga iyo dhaqan bedelidda iyo diin bedelidda iyo akhlaaq xumida uu nabaray iyo intii kale ku taageertay aanu sharciga hor keenno saddex in dadku ay ay yeeshaan danahooda ay ka wada hadlaan qofka uu maleeyaan inuu hogaamin karo oo u naxariisanayo shacabka alla anuu ka cabsanayo dhaqankii dhaqankii iyo diintii inuu soo celinayo kaana in anagu aan dooranno in ay dhammaato inaanu nahay niman etoobiyaan ah oo xuquuqda etoobiyaan kale ka mid ah oo afar jaran intii eti mashiin ahaan meel intuu cabdi ilaahay oo kale ola fadhiisto loo yeedhiyo nagu dhiba aynama dambe dhicin insha allahu cabsidii waanu dhammaynay tii kalena way socotaa insha allah sharci waa la daba keenay inta kalena waxaan rajaynaynaa dadka soomaali galbeed ee meeshaa ku nool ee dulmiga iyo dhibaatada muddada tobanka sano ah uu cabdi ilaahay ku hayay ee la dhihi karo intii gobolkaasu uu itoobiya hoos galay milaadanka laga soo bilaabo hayle salaasi dharkigii oo reer aamil ahaa tikreegii intii iyagu ay tooska dadka ay u maamulayeen dhammaantood labadii sane ugu horreysay ayuu isku laqabay kulli waxay sameeyeen sideedii sane ka dambeysay dheeraad bay ku ahayd haddana wuxuu bilaabay inuu caruurtii yaryarayd ee ubaxa ahayd ee dadku usoo kacayay uu noloshoodii qayb jaro uu dhaho faal baa ii sheegay waxa u sheega waa faal faal iyo khuraafaad iyo mashcuudaad buu ku shaqaystaa taasuu rabaa inuu dhaqan iyo diin inooga dhigo dhammaantiin waxaan u mahadcelinayaa shaaliyadda dubaay ee dgsi shaaliyadda dulmadiid ee nagu soo dhaweysay caawa halkan aad baan idinku mahadcelinaya marka koowaad marka labaadna waxaan u dirayaa baaq shacabka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya balanteennu waa inaynu iska dulqaadno cabdi ilaahay dulmigiisa qiyaamihii yaraay u haray waa inaynu rixnaa waa inaad mudaharaadaan waa inaad bannaanka usoo baxdaan wax kaloo annagu aan idin dhaahda ma garanayno gudihiiba meeshaan joognaan kasoo dagaalanay waan soo safarnay waxa weeyaan islalaasibe waxa weeyaan adi saba mar annaga haddaan nimin xashu way foolanaysaa lugihii bay soo jeesatay idinkaleyn kara waa inaad ka umulisaan marka dee dagaalka iyo ma aragtay mudaharaadka waa inaad bilowdaan baan idin leenahay iska dulqaad rajiim aad baan idin salaamay asalaamu calaykum rajiim aad baan idinku mahadcelinayaa jahliyadda dabaay sida farxaddu ku jirta nagu soo gaweysay magaalada caawa hal fariin baana lagu dirayaa shacabkii gudaha annagu xukundoon ma nihin cadaalad baan rabnaa dulmigaanu diidannahay dibi curashadaanu ka soo horjeednaa isku dul noolaanshahaanu diidannahay dadka aanu waxu rabnaana waa dadka gudaha ku jira ee degaanka degan annagu maraykan baanu ka nimid dadkan halkan ay ku dhaqan yihiin abdooy bay degan yihiin way shaqaystaan oo dad isku filan dadka wax loo doonaya ee shaqada loo doonayo ee sharcigu inuu shaqeeyo loo doonayo ee dastuurku inuu dhaqan galan loo doonayo ee nabadgelyadooda la sugayaa waa kuwa gudaha ku jira inay middaa fahmaan baa loo baahan yahay shacabku oy ka dhiidhiyaan tacadiyada lagu hayo ee dilka leh ee xadhigga leh ee ma garanaysaa ee xilka qaadista suldaamada leh taasaanu annagu hiil iyo hooba ula taagannahay mar walba shacabka annagaa isa soo dabaray annagaa wadanna hawsha cid aanu ma garanaysaay u daba fadhino oonu leenahay war wax nala qabto oo ma garanaysaa dhaqaalihii ma jirto waxaanu intaa u dadaalaynaana waa dadka dulman ee gudaha ku jira kolley samarigiisii waxaa bixiyey guddoomiyaha guddoomiyka xigeenka dulmadiid sultaan bade oo ah qofka waqtiga hogaaminaya ka yimid north america waxaan rabaa inaan dadka la wadaago warbixin hadda isoo gaadhay intii aan hoteelka soo degnay oo naxdin leh koob iyo toban qof oo lagu dilay busa degmada waa qabalee ka tirsan lakida gobolka fiiq waxaana dilay
سيدا هذا الريبورت كي سو قاعد ايو محمد علم ذو جروب وهو قامن ايو وسيديت قفها تودبا قف ورماها هي حل قف وصوماليها والعكس دي استيت كونو دولار لسيي قاعن قد يقلياشينا والا قبتي سيدا هذا اخبار تي سو قاعد ايسو وحرينهين dadka ay laayeen waa dad maati aha ee 19 qof ayaa lagu dilay oo maartay nimankaasi dileen ujeedada ficilkaasina wuxuu ahaa si la isugu diro oromada iyo Soomaalida dadka deriska aha oo oromo lacag la siiyay ay u layso Soomaali si Soomaalid u kacdo Soomaali lacag la siiyayna ay u layso oromada si oromada u kacdo ficiladaas in badan baan ka degnay hadda tan hadda soo gaadheena waa cadeymihii horey noo soo gaari jiray mid ka mid aha dadkaas allah u naxariisto magacyadooda oo 19 qof la isoo tiriyey waxaa ka mid ahaa xaliima cabdullaahi jarar saara cabdullaahi jarar halkaad ka aragtaan labadu waa walaalo weeyaan maryan maki cabdullaahi umayma xasan weli cabdiqaadir cabdiraxmaan أحمد محمد حسن سينب بشار نورية بشير خضر آذن سينب خضر آذن فاطمة خضر آذن سيدا داركتان وا دمر وانا فاميلي ويا سيدا مقعيدا كاركتان وا ضد دمرها يا عرور كويتون كاقف يلا ديلي الله نحرسو نحرس جنا الله كورابيو ومدى اي كتغينا سمري إيمان جبيل الله سيو مدى الصوماليين وان وتحسينينا دل كان وحود على يلي مالنتي تيسر للدلي لوا مالن كهر لكن ما دام ماشا سمير معلومات لأين أحين معلومات كي حد أيون سو قاري وغيري تيران يلا كوبي طبان قف أو ميل لغو دلي ولي با دمر يا عرور أحا وحدنا قويس أحا kadarna hadana tahay fal xun oo dad inta lacag la siiyay la leeyahay soo dira sideed qof baa falka fulisay todoba waa oromo hal nina waa soomaali ninkii soomaaliya gacan ku dhiglaha waa la qabtay galabta wuxuu diray cabdi ilay ninka fiiq haysa commissionerka oo isaga qaraabo hoose ay yihiin oo korneelka ahaa oo haysa fiiq oo joogay aw barre la joogay ayuu diray waxaana la yiraahdaa korneelka korneel daqane si uu u soo furdaan soo baxayna ama movementigana waxay iftiiminayeen oo banaanka soo dhigeen dhibaatooyinka shacabka lagu hayo markay u dul qaadan waayeen laakiin waxaan ogsoonahay intan hadda la arko waa in yar marka loo eego ama la garab dhigo wixii hore u dhici jiray ama qarsoona wuxuu kaloo iyadana aan lagu qiyaasi karin dadka jeelasha ku jira dhibaatooyinka loo geysto ma aha qiyaas la cabiri karo maaha waa aad xanuun aad intaa uga badan ayaa ka jira insha allah saddex maalin kadib nin 15 sano lagu xukumay oo jeelka hadda maartay kasoo baxay oo dulmidiin ahaa oo saddex sano xukun laakiin jeelka ku jiray ayaa documentary ka diyaariyay oo la kulmi doonaa aan idinla wadaagi doonaa macluumaadka jeelka si aad maaragtay aad balaadiisi sawir aad uga fahantaan waxa ka jira wixii socdaa lahaa iyo waxaan damacsannahay kolay madaxdii kala ka hadashay intaa un baan idinla wadaagayaa dulmigaas aan hadda ka hadalayna haddaynaan wada jir uga hortegin oo mas-uuliyaddaasi guud ahaan aynaan uga wada hortegin wada qaadanin oo nin walba uuna